Odayaasha iyo wax garadka ku nool degmada Alley Bade ayaa ka hadlay balayada laga cabay biyaha oo jabnaa muddo 10 sano ah, iyadoo ayna jirin wax biyaha ay qabtaan balayadan. Dadka leh balayada ayaan awoodin inay iskood u xidhaan balayada. Muddo 10 sano ah ayay dadka deegaanka cabashadooda iyo baahidooda u soo gudbinayeen xukuumadii kala dambeeyay. Oy ku magaalo ahayd waa hara, wax kale ma ahayn. 9 haraad ama 5 iyo 9 bay ahayd. Biyuhu ku jira roobka kale ugu iman jiray. Waa lagu noolaa. Run ahaantii maanaan arag taa maanta abaartaa maanta dhacday. Waxaase jira waxaad moodaa degmadani Alley Bade la yidhaah, meelaan ka tirsanaynba Soomaalilayn. Wax wafdiyo hoos socda ma aragno. Wax dada hoos socdo mas-uula ma aragno, cid ma aragno. Annagu awalba cid waxba ogaanaa sheegan jirina Ilaahay unbaanu bari jiray, iminkana Ilaahay unbaanu baryaynaa. Laakiin kolka la ladan yahay ee wax la doonayo ee ama doorasho jirta ama barbari jirto waa halka lagu soo yaaco. Kolka kalena waa la iloobaa. Run ahaantii dadka kale ama Soomaalilaynta ee ummadda kale ee siyaasiyiin bay leedahay oo odayaal bay leedahay oo waxay leedahay suldaamo cidu hadashay leedahay halkan Ilaahay bay leedahay cidu uma hadasho. Haraha iyagii aanu ku noolay ee caynka ahayd waa taa aan dhex joogno, waa harihii laga cabbi jiray siday yihiinna waad aragtaa siday tahay maanta. Hadduu roob kastaa daala biyo ay qabanaysaa ma jirto. Ceelkii 3 bilood baa ugu jabnaa, 3 bilood baa laga jabnaa, in badanna waa loo qayliyey. Cid walba waa lagu sheegnay biyaa jira baa laga yeeshay TV-yada iyo waxa inta la istaago. Sidanaanu qabannay cidday wax u qabtaan iyo cidday wax u taraan waayo, ma in bay u taraan, halla waxay wax u taraan ma aragno. Ummadda aada arkayso waxay ku nooshahay hara. Harihii waxaa la wax weyn naga wada baabeen, 110 weeyaan haru way naga wada baabeen. Arkaydartii harihii Alley Bade dhex joogno ee lagu noolaan jiray dadweyne ku noolaan jiray iyo garwaag soo kugu dhaxay ka arkay soo hareeyay halkaan dhex taaganahay wax weyn harihii Alley Bade ee ummadda Alley Bade ay ku noolayd ay cabayeen biyaheeda ay wax ka beeranayeen balley walba markaad eegto ilaa 3 ruux ama 2 ruux baa magaranaysaa ayaa beeran jiray oo la siin jiray tuubooyinka oo mashiinada la siin jiray oo dadka masaakiinta ay la beeran jiray dadka balayada leh. Maantana balayadii halkay marayaa wataa idiin muuqata. Wixii balay ahaa ee Alley Bade ku yaalay 80 balay ilaa 90 balay, 2 balay ama 3 balay baa kasii qiiqaya. Wixii kalena baalkaasaa la baxay, bartankii buu ka baxay, waa la gurayaa. Haddana 2 maalmood buu kaa maqnaanayaa, waa la gurayaa. Maanta abaartaa taaganna biyo la'aan ayaa Alley Bade la marayaa. Ceelkii waa ka jaban yahay, wax lala wax biyo ay haysataana maanta ma jiro. Dhulkii waxa weeye waa dhul lagu dhibdoon yahay. Ciddii daraynaysa ama kuwa dibadda jooga ama kuwa gudaha jooga wax haystaa inay ummadda u soo gurmadaan. Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, degmada Alley Bade.